you adu fanka xagee dabada ka soo gashaa daba yaroy fanka xagee ka soo gashaa daba yaroy adiga where are you come from to the fun ya fanku ah uusa ka tahay fanka meel cariiriya jecesha anna maalinta go'aan gaar waxaad maalinta ruufiyaannimadaada adreeska gurigeyga iyo informationadayda aad dadka u dirdireysay maalintaas go'aan gaarana ma taqaanaa dhuusa ma tahay era noqona anna waxa gashaba waa gala cidda doonta la hadalna waxaan ku dhahay Biden jeega saaxiibayaal halkan waa Xamarcada TV muuqaal kale ayaan idin haynaa nimca jookar ayaa baalaha ka riftay fanaanada Farxiye Kabeere kadib markii Farxiye Kabeere ayaa wax ka sheegtay King Jaamac taasina ay keentay nimca jookar ee aad uga xanaaqdo haddaba fanaaniinta dagaalka u dhaxeeya ayaa cirka isku sii shareeraya maadaama show uu ku qabsan lahaa dalmaryare dalka Australia uu baaqday taasina Farxiye Kabeere ku eedeysay inay ka dambeysay fanaanada King Jaamac haddaba showyada ay qabsanayaan fanaaniinta waxa uga soo xarooda dhaqaale fara badan taas ayaa keentay in fanaaniinta isku qabsadaan showyada ay ku dhiganayaan qaar ka mid ah wadamada caalamka haddaba nimca jookar waxa ay tilmaamtay in King Jaamac ay tahay gabar markaasi ka soo jeeda reer fan isla markaana waxa ay gashay waxa ay guddo la wada og yahay laakiin Farxiye Kabeere halkeebay fanka ka soo gashay waa su'aal inta badan isweydiinayaan baraha bulshada haddaba waxa ay tilmaamtay in haddii Farxiye ay u heliso dalmar anigana aan diyaar u ahay bay tiri inaan u heliyo fanaanada King Jaamac maadaama ay tahay gabar aan ilmaadeernahay haddaba nimca jookar iyo sidoo kale waxay hoos ka xariiqday in King Jaamac kaliya iska daayay Farxiye Kabeere cid kasta haddii ay soo weerarto in anigana u jawaabi doonayaan diyaar u ahay bay tiri maadaama Farxiye Kabeere ay ka samaysan tahay in dadka isku dirto isla markaana ay dadka isaga horkeento iyadoona tusaale u soo qaadatay in ay ka dambeysay nimca jookar ay sheegtay in Farxiye Kabeere dad badan ku dirtay taasina ay keentay ilaa iyo hadda in dad badan ay ku kala maqan yihiin haddaba waxa ay hoos ka xariiqday in Farxiye Kabeere aan fanka ehel u ahayn codkeedana uusan hayn cod markaasi la wada xiiseeyo haddaba Farxiye Kabeere ee korsi horeys waxa ay sheegtay inay taafiyeenka fanaaniinta laakiin nimca jookar gaashaanka ay u daruurtay maadaama ay sheegtay in aysan ahayn afayeenka fanaaniinta isla markaana aan u qalmin haddaba dagaalkan u dhaxeeyay Farxiye Kabeere iyo King Jaamac ayaa waxa uu noqonayaa dagaal markaasi saddex geesooda maadaama ay ku soo biirtay nimca jookar oo weligeedba dagaal kala dhaxeeyo Farxiye Kabeere hal wadan ay ku wada noolaayeen haddaba dad badan ayaa isweydiinaya gabdhahan qurbaha ku nool ee qaarkood fanaaniinta ee qaarkood youtuberada halkeebay iska arkeen dagaalkooduna muxuu salka ku haya waa su'aal ay inta badan isweydiinayaan dadka ka dhex guuxaya isla markaana daawada baraha bulshadana aad ugu tixan haddaba Farxiye Kabeere ayaa lagu eedeeyay ilaa iyo markii ay fanka soo galaysay in aad u jecleeda dalmaryare waa sida ay leedahay nimca jookar waxa ay tiri dad badan oo markaasi aad uga agdhawaa Farxiye Kabeere ee kula taliyay inay isaga harto fanaanka dalmaryare maadaama uu yahay qof markaasi reer leh reerkiisana aysan ka duminin laakiin way ka dhaga adeegtay iyadoo ilaa iyo haddaba diyaar u ah inay jacayl la sameyso dalmaryare inkastoo dalmar uu ka cagajiidayo jacaylka Farxiye Kabeere u qabto haddaba taasi ayaa waxa ay tahay mid markaasi muran xoogan sii dhalinaysa haddiiba la ogaado jacaylka Farxiye Kabeere u qabto dalmaryare dalmar ayaa Farxiyo hal mar fanka la soo galay isagoona markaasi heeso badan wada keenay inkastoo lagu xaman jirin aad isaga agdhawaayeen laakiin waayadan dambe waxa ay noqdeen kuwa markaasi aan isla soo muuqanin marka laga soo tago riwaayadihii ugu dambeeyay iyo heeso goorsii horeysay ay wada keeneen haddana dadka badankii waxa ay tilmaameen in fanaaniinta Farxiye Kabeere iyo dalmaryare yihiin dad markaasi lamaana ah haddaba nimca jookar waxa ay sheegtay in Farxiye Kabeere jacaylka ay u qabto dalmar uu daliil u yahay in wiilka ay dhashay Farxiye Kabeere lagu sameeyay dalmaryare haddaba sheegadaasi dadka badankii waa ay ku jahwareereen saaxiibayaalna la daawada nimca jookar hadalkeeda King Jaamac Kadhamonaya horta anu meelaha ma daawade waxa la ii sheegay islaantii orgiye ahayd oo dhahayso gudoomiyaha fanka ahayn ayaa fanka dalad weyn waayo horta fanka isku soo koobin adiga iyo hadaada fanka ku soo koobin fanku waa weyn yahay majaajilistu leeyahay abwaan buu leeyahay musician buu leeyahay laxamiistu leeyahay heesaa buu leeyahay gabyaa buu leeyahay xataa wariyaha fanka ku jira you know that horta reebaadiinimada iska dhaaf qofiye tuulada yareed oo dameeraha ku raaci jirta ka soo oroday Mareykanka lagu keenay qabyaalada ku waalatay
hadda waxaa keentay laba fanaan oo sharaf leh oo Soomaaliyeed oo aan labaduba jeclahay Dalmar Yare iyo King Jaamac ina u kala hiiliso qabyaalad awgeed horta runta haddaan kuu sheego orgiyo dabaqaloocay inta Dalmar isku jirtaan laba qabiil oo kala fog baa Dalmar tihiin aniga King adeerkay inuu dhalay moogtahay oo naag Siciid Hartiye ay tahay ana naag Maxamed Hartiye ah aniga waxa rabtaa gabar adeerkay dhalay inaan korkayga saa ugu feenato yaa orgiyo ani hadda ka horan kuu sheegay dhuqdhuqo dhexyaala ka tahay social media dhuusa ka tahay fanka meel cariiriya jecesha anna maalinta go'aan gaar waxayd maalinta ruufiyaannimadaada adreeska gurigeyga iyo informationadayda aad dadka u dirdireysay maalintaas go'aankan gaarana ma taqaanaa dhuusa ma tahay ha era noqona anna waxa gashaba waa gala cidda doonta la hadalna waxaan ku dhahay Biden jeegagu bixinayo stimulation jeega hada ka soo hadasho jawaabta ana ku soo siinayo tutsi hada la hadasho hutsi oo jawaaba I don't care am ku dhahay ani dabeecadeyda meeshan qabsada aan waa la ii gooyaa that is who I am hada soo qabiil ugu ma kala hiilinaysid Dalmar Yare oo walaalkeena oo wiil fanaan Soomaaliyeed oo adu obsess ku tahay oo la wada og yahay maga adduunka dhan lagu ogyahay inaa obsess ku tahay xataa cunugaaga ku sameysay waliga aad jeclayd naagu qaba ka har ilaa hadda laga kari laaya saas oo ugu daba wado Soomaa waxa hadda qabyaalad ugu hiilinayso de qabyaalada ana King Jaamac ugu hiilina that's my adeerkay dhalay secondly fanka gadaalka gaar waxaad u dhihin King Jaamac aabaheedna waa fanaan ayaduna waa fanaan waana dhal fanaan هذا عبد الرحمن ديري ودل فنان آمنة عبد الله وحدل who are you أدو فنك حاجات دبنا كسوقش هذا بيروي فنك حاجات كسوقش هذا بيروي هذيك where are you come from to the fun يا فنك هو يا كسوقش قفن أما تعلم تلا أنا أخوك سوقي هو يدا أنا مجرتين بودقنا حاجات فنك كسوقش هذيك دبيروي مل كسوقش فنك مجرتو marka King Jaamac afkaaga ka saar uraaya ogahay waxa ku sameeysid afkaaga uraaya oo 17 bari aad saa u fadhido saa u marqaamayso darbiga kugu soo socdo ka saar King Jaamac naag edablaha iska soo dhiginteeda kale inta afka rooseeta tobol caara soo marsato 70 naago isku soo dhiibeen meel aa soo fariisato naag sharaf la iska dhigin waxa taa waa la yaqaanay ogeysiis dhamaan ummadda Soomaaliyeed especially taageerayaasha dadka fanka xiiseeya gaar ahaan taageerayaasha walaalkeen Dalmar Abubakar Mukhtaar Maxamed Cali walaalkay Dalmar Yare oo taqaanaan taageerayaashiisa halkan ka salaamaya gaar ahaan taageerayaashiisa reer Australia horta hambal iyo Dalmarow oo kugu amaanaynaa oo kugu hambalyeynayna waana kugu mahad celinaynaa waliba inaad annaga oo badan oo walaalahaaya oo fanaaniin leh oo DJ leh oo asxaabtaada leh inaad xushmaysay go'aan ragannimadana aad qaadatay showga Australia aad tanaasushay oo iska kansashay adiga oo xaq u lahaa oo xaq la aha oo flyerkaaga ka miisunta soo hormarsaday oo Soomaaliya dhamar qaatay ka ahayd inaad go'aan fiican qaadato hadalkeenina aad aqbasho noo qabsoonto walaalkeen walaalkay kugu hambalyeynaya go'aankaas aad qaadatay taladeeni aad yeeshay Soomaaliya waxaan idin sheegaynaa Dalmar anaga cishanay haddaan nahay fanaaniinta reer North America intooda ugu qiimaha badnaa ama Dalmar Kalowska ay ahaayeen walaalkay DJ Subeer Hodan Cabdiraxmaan iyo anigoo farxiye ka bayar ah iyo asxaabtiisa kale ee Dalmar ay Kalowska yihiinba codsigeeni ahaa inuu showgaas kansalo Dalmar oo naga aqbalo walaalkeen go'aan geesinimo uu qaatay asoo laga gardaran yahay la disrespect gareeyay marka Dalmar horta marka hore hambalyo reer Australia waxa uu sheegaynaa Dalmar naga cishanay showgina waa kansalnay saasuuna Dalmar ku baaqday this year waxaan la hadlayaa dadka gadaalka gaarka ah dadka fanka hadda gadaalka soo galay ee dhowrka sano loo camiray inta gadaalka gaarka ah ee fanka gadaal hadda ka soo gashay dadka gadaalka gaarka meeshaan Mareykan la yiraahdaa fanaaniinta adduunka qurbaha inta joogta fanaan kasta wadan iyo magaalo degan yahay loogu soo martiyo oo dadka ku soo dhaweeyo oo gobonimadii iyo sida looga baahnaa markii loo soo martiyo fanaan kasta waajibna loogu lahaa inuu guto anagu dadka waa soo dhaweynaa waana xushmaynaa Dalmar gabadha walaashiisa ee disrespectiga ku sameysay sidoo ugu soo dhaweeyay Minnesota oo kulligan ugu soo dhaweynay
soomaalidu waa ogeyd kulligiina waa ogeydeen reer yurubna waa ogeeyeen laakiin abaal gud waxay ka dhigtay disrespect oo waliba dee aanan halkan uma baahnin inaan ku faahfaahiyo laakiin oo anagu waxaan isku daynay inaan wax walba hoos u dhaqno way shaqayn weyday disrespect unbay jawaabtii oo dhan ka dhigtay iyo xushmad darro waxaan marka go'aansanay anaga inaan walaalkeen qabsano walaalkeen anaga qabsanay showgaas Australiana anaga go'aansanay dalmarna ka codsanay inuu haro oo kansalo mid waa midaas hadal iyo dhamaantiis DJ Subeer iyo aniga iyo Hodan Cabdiraxmaan iyo asxaabtii dalmar ay close ka ahaayeen oo dhan waxaan ku faraxsanahay inaan ku guuleysano walaalkeen dalmar inaan baajino kana kansalno showga Australia sababta aan ugu soo hadlayna waa inaan ahay afayeenka fanaaniinta Soomaaliyeed intooda xushmada leh ee respectiga leh ayaan afayeen u ahay uma yihi inta saqajaamada ah ee fanka dalada fanka nala sheegata ee ciyaal suuqinta ah uma yihi aniga ee afayeen laakiin inta respectiga leh xushmada leh ee fanka wax ka taqaana afayeenkooda ayaan ahay maadaama aan ahay mid kastoo dulmi ku jira ama la dulminaayana inaan ama qabto ama dulmiga uga hiliya la dulminaayo ama aan u hiliya ama aan ugu hiliya inaan qabto ama aan dulmi lagu sameynaayo aan ugu hiliyo garabkiisa istaago fanaaniinta mudan afayeenkooda aan ahay walaalkeen dalmar hambalyaan ku leeyahay waxa soo haray diini walaalkeen reer Australia diini iyo respectiyan ku haynaa oo ku xishmaynayna walaalkeena tahay insha Allah hawsha Australia ka socoto wax badan ka bedeshaan ayaan jeclaan lahaa xamarada TV naga daawanaysan saaxiib beel dad inagu cusubtiin subscribe dhaha gambaleelkana furta si ay idin soo gaaraan waxyaabaha xiisaha badan ee markaasi aan soo dhigno hadaad horey inoo joogtana madaxaad inoo saarantiin dhaliil amaan bogaadin talo iyo tusaale hadaad inoo heysana qaybta comment inoogu reeb waan idin aqrin doonaa waa nabadoonka YouTuberada Soomaaliyeed xaaji duceed leh muuqaalkan kiisa xigdeenu ku kulmi doono anagoo isku duuban waxaan idinkaga tageynaa sidaas iyo nabadgelyo